الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد اللهم أخرجنا من ظلمات الجهل والوهم إلى نور العلم والمعرفة ومن وحول الشهوات إلى قربات الجنات ولليال وحا أن filayaa inay tani tahay fadhigeenii waxa weeyaan shanaad ama lixaad ee aanu kaga hadlaynay tafsiirka qur-aanka. Tafsiirka qur-aanka oo aan sidaan horey tii hore ugu sheegay aan la soo beegsaday 10 bisha ee ugu dambeeya bisha Dhulxija sanadka 1415 oo ku sii socota 1430 kuna sii socota 1536 taas oo waafaqsan 2014 ee bisha taariikhda meeladiga ah. Waxa aan markii ugu horeysay aan ka hadlay tafsiirkaas qur-aanka dhinacyo badan baan ka taabanay. Waxyaalihii marka aan ka soo hadlay tii ugu dambeysay ayaa waxaa ka mid ahaa noocyada tafsiirka ama dariiqooyinka loo maro tafsiirinta qur-aanka. Dariiqooyinkaas tafsiirinta qur-aanka loo maro oo aan dhihi karno markaa waxa weeye noocyada tafsiirka baa tiiba aan ku sii jirnaa oo aan rabaa inaan maarata fadhigan ku gabangabeeyo kaasi oo ah waa marka koowaad tafsiirka qur-aanka waxaa laga eegayaa marka intaan la bilaabin waa in dhinacyo badan qofkaasi usoo buuxiyo si uu u noqdo qof ah mufasir oo qur-aanka fasiraya. Waxaan marka hore halkaa idinkaga sheegay in tafsiirka iyo tarjumidda iyo ay saa u kala duwan yihiin, waxyaalo fara badan ay yihiin, laakiin midda marka aan xoogga saarayno halkan waxa weeyaan fasiritaanka qur-aanka. Fasiritaanka qur-aanka baa waxaa marka ka mid ah qeybaha ugu horreeya waxa weeyaan mid inaad ka fasirto qur-aanka sida uu yahay luuqad ahaan iyo sida loo helayo in aad ku fasirto waa weji weeye, wejiga koowaad weeye. Wejiga isaga ah waxa uu ku salaysan yahay sida luuqadda af carabiga ay u fahmayeen dadkii carabta ahaa ee asalka markaa joogay khaasatan, kadibna kuwii ku sii xigay, sidaas dadka luuqadoodii dhulka taallay ee maxalliga ahayd ayaa taa lagu fahmaa. Tafsiirka isaga ah waa tafsiir aan marka tafsiirka la dhaho sadxiga guud weeye ka isaga ah oo marka dulmarka ah waa tafsiirka aan qofna loogu cudurdaarin in uu yiraahdo ma aqaano marba haddii uu luuqadda yaqaano, isla markaana kuwa aan luuqadda u dhalanin naqadhoodu waxa weeyaan waxay heli karaan ugu yaraan qof luuqaddaasi macnaha luuqaddaas wax ka yaqaan ama ay u bilaaban tahay ayaa heli karaan qofkaas marka ay arkaan ayuu intaa u fasiri karaa. Marka tafsiirkaas waa midka bidihi ah oo bilowga ah oo qof walbaba uu gaari karo. Tafsiirka kaleeto markaas waxa weeyaan tafsiir kaas marka waxaan dhihi karnaa ka heerkaas ah inuu yahay heerka tarjumidda baan dhihi karnaa oo ah xaraf xaraf saar waxaa la dhahaa af-soomaaliga laqbayn isa saarka kelmadaha isa saarka jumlooyinka oo la laqbaynayo sidaas la yiraahdaa. Laakiin aan usoo dhaadhacno tafsiirka dhabta ah ee qur-aanka kaasi waa midka ay yaqaanaan culimo dad culimaa culimaduna waa kuwa cilmiga leh anigu kuma fasiro inuu ay tahay inuu qur-aanka keliya yaqaan inuu xadiid keliya yaqaan laakiin waa qofka culum badan kulaansaday qofkaas baa caalim la dhihi karaa oo dhinacyo badan wax ka eegaya tijaabooyin badanna sameeyey wax badanna og.
qofkaas isaga ah marka cilmiga uu tafsiirkaas uu soo gaaro waa tafsiir uu ku sameynayo sharax iyo kala dhigdhig iyo arrinta uu si daqiiqa uu u arkayo isaga oo fiirinaya markaas kelmadan waxa ay tahay waxa ay mudan tahay wax walba ka eegaya kaa isaga tafsiirkaas waxaa ku sii xigaya tafsiir sare oo ah maaragtay ilaahay keliya uu yaqaano oo waraasikuuna filcilmi yaquuluuna aamanaa billaah marka kuwa oo macnaha kuwa qalbigooda uu ku degay cilmiga oo cilmigu ku xasilay oo culimmadaas aan hadda soo sheegay ah marka ay tafsiirkaas soo gaaraan waxay yidhaahdaan allahu aclam taas marka ay dhahayaan allahu aclam kama reebayso ama sharti kama dhigayso in aysan weligood gaari karin oo halkaa uga xiran tahay laakiin waxaa weeye qof kasta heerka uu joogo marka uu dadaal badan sii sameeyo wax uu u sii bidhaamaya in aqoon ah baa usii bidhaamaysaa intaa aqoonta ay usii bidhaamaysa baa sii korkordhaysa oo marba heer sii gaaraysa oo sii soconaysa ilaa xad gaaraysa marka qofku wuxuu usii dhowaanayaa waxyaalihii ilaahay uu ogaa ayuu marba in yar bidhaan yar kasii helhelayaa macnihii ma gaarayo cilmiga ilaahay marnaba ma gaarayo laakiin il baa usii baxaysaa waxay ku xiran tahay marka qofku meesha uu isdhigo haddii uu ku joogsado heerka aan dhihi karo horweynta ummaddu ay joogto ee ah in ay luuqad ahaan ereyba erey saaraan waa heer haddii ay heerka kasoo kacaan oo ay gaaraan heerka culimmada bilowga ah waa meel iyaduna wanaag weeye hadday sii socdaan iyaduna marka waa sida loo baahan yahay in la gaaro si qur-aankan loo waafajiyo xilli walba iyo goob walba iyo dad walba iyo dhaqan walbaba uu ahaado mid wax ka taraya marka aan saas kasii baxno waxaa jira marka tafsiir kaleeto oo laga eegayo xagga waxaa la dhahaa istimdaad sii ballaarinta tafsiirka sii ballaarinta taa isaga ah waxa weeyaan waa mirka marka waa kii hore oo aan fadhiga hore ku sharaxay oo ahaa in laga eego tafsiirka xagga qur-aanka qur-aan lagu fasiro haddii taa laga soo gudbo in lasoo gaaro marka tafsiir qur-aan lagu fasiro sunna aada u mu-akkad ah oo haddii aada loo sii helayo mutawaatir ah macnihii mid aan ummaddoo dhan wada ogtahay sunno wada caama sunno aada laysugu raacay oo axaadiista ah iyo oo axaadiista markaas hadday ficil ahaan lahayd hadday qowl ahaan lahayd iyo hadday ahaan lahayd wax taqriir ah oo la sugo intaasoo dhan baa lagu sameynayaa macnihii tafsiirka kaa lagu eego weeye oo narka kuwaas lagu shido markaas la dhalaaliyo oo sidaa lagu ogaado macnihii waxa weeyaan kuwaasi marka way sharaxayaan aayadday sharaxayaan oo si hoos hoos dhigayaan ay si kala cadcadaynayaan marka intaa laga soo haro waxaa kaloo la sameeyaa in ereyadii saxaabadu waxay ka yiraahdeen ay ku fasireen in la helo iyaduna waxay sii tahay in lasii bayaaniyo haddana taabiciintii sidaa loo sii daba raaco kadib waxaa kaloo jirta culimmada aada loogu aqoonsan yahay laysku raacsan yahay yacnii muslimiinta maanta waa idinka arkaya oo kooxa u kala baxbaxeen marka koox walba caalim gooni ay leedahay qolaa la fiican laakiin inuu qofku cadaalad ahaado oo qolo walbaba uu caalimkooda waxa uu yiri uu wax ka ogaado baa muhim ah oo cadaaladda sidaasi ku jirtaa haddii aad hal koox iyo hal madhab iyo hal manhaj aada u go-do waxaweeye qof waxaad noqonaysaa maskaxda laga haysto oo aan marnaba xor ahayn marka taas markaan kasoo dhaadhacno haddana waxaa jira tafsiir kale oo aan la isku waafaqin laakiin dad badan ay u badan yihiin oo ah midkii aan mar hore idinkaga dhawaajiyay ka mid yahay oo ah in marka waxyaalahaas oo dhan lagu soo fasiro qur-aanka in haddana lambaro lagu fasiro lambarkaas oo ah 19 in lagu fasiro kaataas marka waxa ay sal ku sii haysaa ama ayba noqon kartaaba nooc ka mid ah tafaasiirta oo ay qaar ka mid ah muslimiinta ha u badnaadeen kooxaa loo yaqaano suufiyada ay u badan yihiin oo ah inay dhahaan tafsiir ilhaami ah weeyaan oo macnaha ilaahay baa qofkan tusay oo u bayaaniyey oo dabcankaasna maaragtay qofkii
niyad saalixa leh wanaag qalbigiisa aada u damcaynuna wadaa ku jira intii tabartiisa dadaala ay ka dhabtahay ku go-an tahay waxa uu arkayaa isagoo haween barkii hurda inuu ku soo riyoonayo isagoo aayaddii uu shalay ka warwarayay fasiraya oo tafsiirkii u caddaanayo oo markaas la soo boodayo ama isagoo keligiis fadhiya uu dareemaya in wax u sheegayaan tafsiirkaas sida uu yahay marka sidaas taas loogu fasiro tafsiirka isagaa qofkaasi waxay siinaysaa ugu yaraan dhiirinaan inuu wixii uu sidaa ku arkay uusan ka xishoon ee uu kusii dheer dhiiranaado uusan la cabsanna laakiin qofkii wixii waa inuu u haystaa wax caddayn ah oo adila saxa ay jirto ha ahaato xagga qur-aanka ama cilmi kale oo laysku raacsan yahay ama ugu yaraan ha ahaato cilmi baaris la sameeyey oo lasoo ogaaday oo la xaqiijiyey ha ahaato oo taasoo ah mid aan mar dambe laga daba imaan doonin marka waxaa jirta taa markaa waxaan usii qaybin karnaa saddex qaybood oo ah xag loo fasiro xagga riwaayaadka mid ah loo fasiro kaasoo la yiraaha tafsiir lmacthuur baa la yiraahaa tafsiirka oo atharka ku dhisan weeye waxaa kaloo jira tafsiir daraaya mid la dhaho oo ah tafsiir ra'yi ku dhisan isagana ra'yiga marka qofka uu leeyahay waa inuu meel cuskanayo waa inuu meel ku tiirsan yahay xaqiiqatan waqtigan way sahlan tahay ra'yiga qofka inuu ahaado ra'yi lagu kalsoonaan karo iyo in kale in la xaqiijiyo waayo markii horeeto waxaan arki jirnay culimmo tiraahda aayaddaas wallaahi waa hebel iyo hebel waa xagga iyo xagga waa taasi taas baa looga dan leeyahay marka sheekhaasi ra'yigiisu ka hadlay markaas uu ku dabaqay aayaddaas haddii uu ra'yigiisa aayadda ku dabaqay muusay caddayn wax taa arrintaasi bayaaninaya muusan dhihin laakiin maanta oo la joogo arrintu waa arrin aad loo xaqiiqsan karo waayo wuxuu oran karaa qofkani sidaan iyo sidaan bay aayaddan tafsiirkeedu ila tahay waxayna ila tahay sababta ah sida cilmigaa iyo cilmigaabaa sidaas caddaynaya oo sidaas sugaya marka cilmigaas bay waafaqsan tahay ama sidaas baaba hore aayaddan loogu fasiray laakiin cilmiga xaqaa'iqa bay sidaa uga soo horjeedaa haddaba sidaan ma aha waa sidaan taa macnaheedu maaha marka qofku inuu aayad walba qofka iska samaysanay tafsiir cusub laakiin waxay tahay aayadda keliya baa waxayba yeelan kartaaba shan weji oo loo fasiro yeelan kartaa laakiin shanta weji ma aha shan weji iska hor imaanaysaa waa shan weji oo kala bambayaaninaysa kala sii kala cadaynaysa wax marka intaas marka la sameeyo waxaa jira tafsiir kale oo la yidhaahaa marka tafsiir ishaari isagana oo kaasi badanaa marka waxsoo iskaleyaa kii aan dhahnay ilhaamiga weeye oo aan laysku wada raacsanayn marka uu sidaas yahay waxaa jira marka tafsiirka midka ugu weyn ee manahaanu naqaano waa midka anigu aan ku tilmaamayay tarjumaad weeye oo ah tafsiirka lafdiga luuqadda keliya oon ah takaas marka lafdigiisa waxaa loosi kala qaadaa mid ah uu kala roon yahay oo ijmaali iyo taxliili buu kala yahay marka mid guud oo si guud loo qabanayo iyo mid la dhiraan dhirinayo oo lakala daadaadinayo weeye marka sidaas aanu dhahno marka waxaa jirta oo kaleeto tafsiirka waxaan kale waxaa jira mid ah tafsiir mawduuci iyo tafsiir caam tafsiir caam waay si guud in aayaddaa loo fasiro oo dushaasaa looga maro wax ay tilmaamayso wax guud laga soo qaado mawduucina mid gooni mid ku ah oo si macnaha khaas mid ugu go-an uu yahay weeye marka intaas markay sidaas tahay tafsiirka qur-aanka siyaabahaas baan macnaha aan ay u kala jirjiraan laakiin mar walbana marka waxaa muhiima in la ogaado aayad qofku kelmadaheeda iyo luuqadeeda uu yaqaano keliya kuma fasiri karo waxyaalaha ugu muhiimsan oo asalka aan laga tegi karin waxaa ka mid ah in aayadda la ogaado meesha ay uga jirto hadalka sida ay tahay tusaale in ay wixii ka horreeyey hadalkii ka horreeyey sida usoo socday lasoo eego dabeedna aayadda ay dhexdeeda iyo waxay tahay nuxurkeeda la eego dabeedna kuwa ka dambeeyey la eego meesha ay sheekadu u socotay markaa in la fahmo tafsiirkaas waxaa la yidhaahdaa macnaha qaabkaas waxaa la yidhaha qaab lixaaq iyo sibaaq baa la yidhaahaa
كتبنا سيغدا كلمة دابا لغفيريا أو مركا لغو ديران ديريا مركا سيداس أي عرنتا ستاي أو سالوغو إيغو وحا جرتا مركا قابكاس با مركا لوسو ساري كرا تفسير كا سوغن مركا انتا عن كسو هذا النوسي عن مركا فرديا يغان هاتا او قبن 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 وحان كو قبن قبن يا أنو أحان محان وقدوانان يا علمدي هورا القرآن كأنه نقام إني سوف سيرين الصومالية وحيالها مركا أن أقدونا نيو إنا كدونا هذا سي سحمة هاي إنا كدونا هذا وحيالات هاي نعنا إنا كدونا هذا معهن إنا علمدي وح سوف سيرتي وح كسو كردية وهي أنا كدونا نينا ميلو لقيتكي إن أنتابتو ميلو لا سكالاتو عن أدحو سأن أدحو جنين لا فسرين أن أدحو شيء كواس وحيلة تاينا يتعرن عن هذا الكثيرين أو إن لا بهن يعني هديس اللي رادوا سيدة هاي سكها تو حب هالكودها هذا وحي نقرن ساعة إن عن مركا مسكح ذا نكبر جنا مت أضلنا عن دعوة كثيرة أو آه إن هندك الله سيد اللي رادوا منها مسكح عبق وان قطع يا marka si aan taas maska aabo qas iskaga ilaalino waxa muhiim ah in aan u dhaadacno quraankan inaga ayaa ilaahay noo soo tijeeyay ummad kasta oo nool saban kasta oo ka dambeeyay markii uu quraanka soo dagayay quraankan iyagu ku socdaa waa warqad iyagu u socota oo la rabo in ay iyagu fahmaan nuxurka iyo macnaha uu xambaarsan yahay marka ay sidaas tahay هذه اللي جراها ذا لوقف سطح قفوه هروي ترتيبا أنت هسكو أكيني أن أنت هسوي حيران تعم لحنا معنى يدو حوية أمد لهم دينتا وحان ما هيدد كعرر يدينتا ومر مرسيوين دون دون يوان نقننا هذا بس أنت هسكو إلا لنا أنا تيدو وحاي نقن دون تاسدتا إن أنا نقنن ترجمة قرآنك أي أن نقضو فسره taa macnaheedu yahay in aan quraanka aayada wax macnaha sheegayso aad u sii nuxurkeeda taabto ku dheereeyo waxa ay tahay ku balbalaariyo dhabteeda marka waxa waaqaca jira dhabta jirta aan marka sida u waafajiyo laakiin aan ku ekeynin waagii ay aayadani soo degaysay iyo hebelkii waaga meesha joogay iyo meeshii hebelayadii xagga ahayd inaan intaa ku ekeyn weeyaan ujeedadeedu ee aan ka dhigo aayadan mid hadda shaqaynaysa shaqayna doontaa inta ay dunidu ay sii taagan tahay isla markaasna aan u goonnay qolo gooni ah sida loo baxshay carab iyo cajam aan kala ahayn ee ummadda oo dhan ay u dan leedahay aysan xataa la hadlaynin muslimiinta kaliya ee la hadlaysa muslimiinta gaalba waayo ujeedada aayad kasta waxa weeye in ay midka aan rumaysnayn soo geliso xerada rumaysadka sidaa darteed kulli dadka oo dhan bay qusaysaa aayad walbaba oo la sheego marka aan halkaa marka hadlo waxyaalaha aan marka anigu hadda aan isleeyahay waa la kala noqon kartaa waxaa ka mid ah dhowr arrimood oo kala ah waa marka koowaad ee marka aan aayadda fasirayo iskuma dhejinayo sida laqbaynta ahayd ee aanu naqaanay alqowl qowl waaye ablo waaye bababa inaa intaasaa ku wada ma noqonayso waxay noqonaysaa inaan aayadda marka hore tarjumaad ku sameeyo markaa kadibna sharax ku sameeyo markaa kadibna tafsiilin iyo tafsiirin ku sameeyo intaasay noqonaysaa haddii alla idmo marka waxa halkaa waxaa soo gelaya marka in aanan badanaa aad ihtimaam badan u siin doonin waxa la yiraahdo sababu nuzulka sababu nuzul waa fiican tahay laakiin arrimo badan oo jira dhowr oo jira awgood ma ku adkaan doono in ay dan kalifto ama ay meesha ay muhiim ku noqoto laga maarmaan ku noqoto inaan halkaa ku sheego mooyaane kuma sii dheganaan doono waayo waxa imaanaysaa in sababu nusuulo badan ay macnaha axaadiis iyo isku khilaafsan yihiin oo aan maaragtay
sabab nusulku waxa la sababtay ku soo dagtay ayada waxa marka labaad marka aan dhahno sabab nusulka waxa iimaaneysa hadii aan sabab nusulka aan ku dhaganaano in aayad walba la dhaawax si ku soo dagtay waa xirantay haddii kulligood halkaas ku soo kala dageen arrimi halkaas jiray ku dageen xiblowga halkaas jiray ku dagtay dan marka hadda maanta waxba nooma yaalaan weeye meesha waana mid aad in badan arkaysaan oo qof marka uu aayad معناها اختلاف كذا أيضا كل حشر شر أوجد فإذا وين بدنا يصير نفس كردين أوجد يا يا نو كي نساء حنبات كنا قن نساء إن أنا فصل نبا قرآن كي أنا أسي أنا حتى ورد قنا أوجد ما شاء يدا وهك فجأة أنا سو نزول كاس أنت إلى حد وإن بدنا لقيام مقلية ويا معنى هذا قدر ككلا كجد وانا دونا علمدي هراء waxa uu yahay waa qodob kan waa kaga duwanaanaya waan islaahay in badan kuwa kale ta waxa weeye waa la dheeri baan ku ahaanaya kani waxa weeyaan in la yiraahdo aayadani way nasakhanta oo aayad quraanka ka mid ah la yiraahdo waa nasakh fikirka isaga ah inkastoo aan weligay aan arintaas aan aad ugu fiicnaa maadada nasakh la dhaho oo nasakh macnaheedu waxa weeye wax aayad jirta qur-aanka marka laga dhigayo isdilaaxa ahaan loo fasiro macnaha qaab oo farsamo marka loo fasiro waxa weeyaan waxba aayad baa jirta aayad kala timaaday marka aayadda kala timid waa meeshay ka riixatay aayaddan kale waa la tuuray amase way dabooshay marka way aayadda iyada ah tanaa bedeshay macnihii aayadda iyada ah meesha way ka baxday marka in badan baad arki doontaan culimmada marka ay qur-aanka fasirayaan ama wax daliisanayaan waxay ka oran doonaan aayaddan way nasakhan tahay oo waxaa nasakhday aayaddan arrinkaa isaga ah insha allah ma filaya in ay ku jiri doonto tafsiirkayga waayo culimmada oo dhan arrintaas waa arrin muxaadaro gooni u baahan horta oo dheer culimmada oo dhan waxay isku raacsan yihiin waxay tahay in aan lagu degdeginin aayaddani waa nasakhanta la isku dayo waxa la yiraahdo jamci labada aayadood in laysu keeno laysu waafajiyo marka ani waxaan ku dadaalayaa aayaadka badan ee farabadan ilaa 600 aayadood gaaraya ay culimmo badan ay dhaheen way nasakhan yihiin inaan aayad walba tafsiirkeeda soo bandhigo oo aniga oo aayadda kale ay leeyihiin way ka hor imaaneysaa si aynu naga hor imaanayn tusinaya marka arrinkaasaga ah macnaha waxa weeyaan nasakhaas haddaan dulmar yar ku sameeyo iyadoon waqtigeeda la joogin iyo meesheeda waxaa la yiraahdaa in aayad qur-aana la nasakho iyada oo aayad kale lagu bedelayo waa mid in aayad qur-aana la nasakho xaraf ahaan xarfaheedii la nasakho laakiin macnihii uu joogo in aayad qur-aana macnaheedii la nasakho laakiin xarafkeedii uu joogo macnaheedu waxa weyaan waxaad arkaysaa macnaha wax oo la fulinayo oo masalan xad min xuduud ilaahi laga dhigayo oo la leeyahay aayad jiri jirtay baa sheegtay laakiin xukunkeedii baa jooga iyadiina ma joogta hadda qur-aanku ma jirta waxyaalahaasoo kaleeta marka sidaas insha allah darteed arrinta iyada ah
inta uu qofku ka dheeraan karo aayad baa la nasakhay inuu ka dheeraado weeye oo aayadaha iswaafajiyo. Arrintu xumaanteedii waxay sii gaartay in la yidhaaho xadiid baa naskhaya aayad, taasoo ah weerar hadda oo kitaabka Ilaahay lagu qaaday noqonaysa. Marka arrinta soo duuduub ahaan arrinka nasakha waxaan insha allah u fasiri doonaa sida uu qur-aanka ku yahay, oo ah sida uu ilaahay ku sheegay innaa kunnaa nastansikhu, innagu waanu isku guurguurinaynaa. Waxaa weeyaan aayad in aayad kale ay sii tafaasiil ka bixiso oo bambayaaniso, ama aayad kale in ay maaragtay si kale u xoojiso, taasoo kale ayay noqonayaan. Qaarkoodna hadda aayadaha ilaa 600 aayadood, ama qaarkood markay ugu yaraatay 200 ay dhahaan, intaas aayadood oo la nasakho. Badankood waxay culimada badan ay u fahmeen wixii ay ka hadlaysay, maahana wax kale ayay qoorta u geliyeen. Markaasay dhaheen tan iyo tan aysan nasakhay. Laba aayadood oo midna cabdi ka hadlaysay, midna cali ka hadlaysay, baa layidhi cali bay ka wada hadlayaan, macnihii tusaale weeyaan. Markaasaa mid la yidhi labadooda marka waa isna nasakheen, oo tanaa horreysay iyo tanaa dambeysay, kuwaasoo haddana weliba muran badan uu kusii jiro. Marka arrinka isagaa ku dheeraan maayo, laakiin nasakh kuma badbadan doono afkayga. Taasi waa mid. Midda kaleeta waxaa weeyaan ma noqon doono qof sidaan hor u sheegayba tarjumaa keliya ku eg, laakiin waxaan noqon doonaa in aan sharaxo, in aan fasiro, intaba waan ku dadaalin intii alla iga garaadsiiyo. Taasoo macnaheedu tahay anigu xunba aan fura gelinayaa, laakiin malaayiin iga cilmi badan baa joogta. Hadda hadhowna iman doonta, iyagaasaa sii fafasiri doona, anigana waa sii dhaqaajinayaa. Midda aan kaga duwanaan doono marka waxa ay tahay culimada kaleeto, waxaweye inta aan qur-aanka fasiraya, haddii alla idma waxaan ku hadlayaa af Soomaali, waayo waxaan ku fasiraya waa af Soomaali. Sidaa dadka luuqadda Soomaaliga baan ku hadlayaa, oo ereygan soo qabtaba luuqaddan ku fasirayaa. Taa macnaheedu markaa ma abuurayo qofkii in aan ku kalifo jihawareer iyo in ay fahamku ka lumo, isaga oo laysugu dhex darayo kelmad af carabiya iyo kelmad af Soomaaliya iyo kelmad Ingiriisi iyo kelmad luuqad kale, saa laysugu dhex yaacanayo. Sidaa darteed qofkii uusan noqonayo qof hadlaya laakiin hal luuqadna aan ku hadlaynin. Markaa halkaa anigu waxaan noqonayaa hal luuqad baan cilmiga kasoo qaadanayaa, ama aayaadka qur-aanka ah, halka aayad sida ay yihiin oo qur-aanka lagu sheega weeye baan kusoo qabanayaa. Waxaan u rogayaa luuqadda af Soomaaliga, waxaana kusii sharsharaxayaa luuqadda af Soomaaliga. Taas waa mid weeye. Midda kaleeto waxaan aad ugu kaalmaysan doonaa tafsiirkayga cilmiga maadiga ah ee sayniska loo yaqaano, waayo cilmigaas marka aan lahay, marka wax kasta oo cilmiga yiri ma iska soo qabsanayo. Laakiin wixii inta la xaqiijiyey aan laga noqon oo wixi dhab ah la arko baan kusoo qabsanayaa. Tusaale, dhulku wuu wareegtaa, iyo macnaha dhulku waa wax fidsan oo kaleeto, ma ahan arrin hadda murankeedu taagan yahay. Ayaama dhexe murankeeda taagnaa, ayaama kasii horreysayna qofkii laga maqlo qof waalan baa loo malaynayay. Laakiin hadda qof walba waa xaqiiqsaday. Inta badan dadku diyaaraday raaceen dhulka, bad ilaa ka bad bay socdeen, indhahoodii ku arkeen sida uu wareegsan yahay, indhahooda shana bay ku arkeen. Marka caalamkii sayniska heerkaas tuwaasoo kale ah, taasoo kale marka aayadaheeda qur-aanka ah ee waafaqsan baan u keenayaa, aan sidaa ugu waafajinayaa cilmiga sayniskii iyo aayaddii sidaa isku waafaqeen. Taasoo marka culimmadu badan waxay dhahaan icjaazulcilmi alqur-aan, marka icjaaz ahaan ma ahan, laakiin waa xaqiiqa. Wax icjaaz macnihi wuu icjaaz gelinayaa qur-aanku sayniski, laakiin waay iswaafaqayaan in badan. In badanna marka saynisku ma gaarin qur-aanka, oo qur-aanka weli horeeya. Intay dunidu nooshahay, qur-aanka sii horeynaya, sii dheer kanna uu sii soconayaa. Laakiin sida ugu fiican waxaweye, sida culimmada ay dhahaan, icjaazulcilmiyi fi lqur-aan waxaa weeyaan yustashhad walaa yuctamad, sidaasay dhahaan. Waxaa weeye macnaha caajisgelinta qur-aanku uu caajis gelinayo cilmiga dunida ah, waa la istishhaad baa laga samaystaa, waa la mara gashadaa, laakiin laguma kalsoonaado si rasmi ah.
marka waan marag gashanayaa cilmiyada iyada ah, sidaasaan marag bay ii yihiin marka aan tafsiirka bixinayo. Marka ay intaas tahay, intaas waxyaalaha aan culimada kaleeto haddii ka duwanaan dhahay iyo haddii ka dheeri ahaan dhahay iyo aan ka ahay weeyaan mid walbana hadee wax dhab oo loo baahan yahay oo cad inay tahay maanta aan arkaynaa. Midda kale oran karno maxaa kale culimada kale kaga duwanaan karaa kaga dheeraan karaa waa midda kowaad. Horta culimo inaan fasirno dabcan waa insha allah la socon doontaan, waxaan bixin doonaa khudbo dheer oo aan ku fasirayo culimmadu waa kuwee, caalimku waa kee, meel kalena uma raadinayo. Waxaan u raadinayaa qur-aanka ayaa fasiraya, qur-aanka weliba waxaa fasiraya suuratu faadir, aayadda uu ilaah ku leeyahay innamaa yakhsha allaha min cibaadihi alculamaa. Aayadda marka ilaa 15 aayadood ka horreysay lasoo akhriyo, tan ka dambeysana lasii akhriyo, markaasuu qofku fahmi karaa qofka caalimka ah ama culimmada ah. Marka ilaahay baa noo fasiraya, ma ahan in aan ugu fasirayo taas, culimo insha allah waan fasiri doonaa. Waxa kale oon kaga duwanaan karaa marka culimmada kale waxaa weeyaan labiska dheh, labiska yacnii waxaan filayaa qof kasta Soomaaliya ku adkaanaysaa inta badan in uu qof aan cumaamad qabinin oo gar weyneyn oo khamiis weyn qabinin oo sidaan ahayn oo aan macnaha istulaynaynin marka uu hadlayo in uu qur-aan iyo diin ka hadlo. Arrintaas marka maadaama ay ummaddeen inta badanba ku adag tahay, taas keliya ayaa kalifaysa in ummaddeennu ay noqdeen kuwa maskaxda dhan looga haysto, waayo taasi wax diinteennu ku jira ma ahan calalo la xirta iyo qaab la isku ekaysiyo qofka soo eeg yahay iyo waxaasoo dhan ma ahan diinteenna. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxa uu yiri attaqwaa haahunaa, halkaa qalbiga ah ayuu 3 jeer tilmaamo yiri, halkaasi cabsida ku jirtaa. Marka qofkan iyo cabsidiisa isaga ilaahay iyo isagunba isog ilaahay baana kasii og isaga laftigiisa inuu qof ilaahay ka baqaya yahay in kalaato. Aqoontana markaas ilaahay baa qof kastaba macnaha inta uu geliyey oo qofkaasi marka uu dadaal badan sameeyey waxa uu soo baxay ilaahayna uu ula garab galay ayay ku tahay. Sidaas darteed maryo anuguba annagu ahaan Soomaali ahaan aan tabar weynay inaan samaysano oo dad kale ay suuq naga dhigtaan oo aan maryaha ka gadano oo aan u shaqeyno si iyagu waxay soo saareen aan uga gadano, in haddii aan diinteenna u saarino maryahaas iyaga ah waxay noqonaysaa in aanan wax weyn ka duwanaanaynin kuwa intay qoriga qorqorteen sanam ka dhigteen oo xooggooda iyo naftooda ku bixiyaan haddana caabudeen. Waayo maradan maryaha badankooda waxaa lagu soo sameeyaa sheena, maryaha aan sheegayo qamiska iyo camaamadaya inta sheenaha lagu soo sameeyay in suuq laga ka dhigto dadkii sameeyay in aysan isticmaalin, dadkii horey u isticmaali jireen ay dantooda iyo duruuftooda iyo ahayd inay isticmaalaan, dadkii hadda isticmaalayaana waa ay la qumanaatay ilaahayna uu nafaray in aanu cawradeenna asturno oon keliya waxaan doonaa aan ku asturnaa. Intaas way tahay marka. Sidaas darteed ujeedada tafsiirkani waxa weeye inta garanaysa in uu ilaahay qof nool oo nuxur la ka dhigay ay garan karaan wax, kuwaas baa horta aad oo tafsiirkaygu u anfacaya insha allah. Kuwii haddee caqligooda iyo qalbigooda dad kale u dhiibtay oo ayagu iska dhigaan kuwo kharbaan ah, kuwaasi waxaan u rajaynayaa ilaahay uga baryayaa inuu ilaahay tusiyo nuurkooda iyagu ay leeyihiin, tabartooda iyagu ay leeyihiin, awooddooda alla geliyey ee garasho iyo awoodeedba inuu alla tusiyo iyaga alla istuso. Sidaasaan ilaahay uga baryayaa. Intaasaan marka fadhigan ku gabangabaynayaa. Wixii fadhigan ka bilowdana waxaa inoo bilaabanaya insha allah tafsiirka qur-aanka aanu ka bilaabayno suuratu lfaatixa haddii alla idmo, marka iyada oon ku beegnay marka gabangabada sanadka 1435 ee hijriga oo waafaqsan maaragtay bishan dhammaadka ama bilowga October 2014. Waana mahadsantahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.